taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Sareeye Guud Farxaan Aadan Maxamuud Farxaan Qarool ayaa jirgudoominayay kulanka la isugu yeeray laamaha ammaanka gobolka Banaadir si loo dardargeliyo hawlaha sugidda nabadgelyada caasimadda. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii saraakiisha ammaanka caasimadda uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta magaalada Muqdisho, waxaana shacabka la faray in ay la shaqeeyaan ciidamada lana kordhiyo howlaha kala duwan ee xilligan ka socda gudaha caasimadda. Dhinaca kale, kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa mas-uuliyiinta dowladda lagu amray in ilaaladooda ay ka digtoonaadaan qalqalgelinta shacabka xilliga ay marayaan waddooyinka caasimadda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka qaybta booliiska Saciid Barayare oo faahfaahiyay waxyaabaha diiradda lagu saaray kulanka. Waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya wadooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi gala sharciga horkeenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala wadada dheer Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagnayd maalmahan. Cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul goobta Banaadir, ciidanka booliis qaybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaar ah ay ka socdeen oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Mootooyinkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan inay noloshooda maxuu ahay iyo qotoryamkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan in loo adeegsado dhac iyo maxuu ahay afdob iyo wax lamid ah. Dhammaan bilihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan, dhammaantood waxaa la marsiiyey sharciga. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.